ugu yaraan 130 tahriibayaal oo ku sii jeeday dalka Ingiriiska ayaa ku qarqoomay meel u dhaxaysa dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska una dhow magaalada Glasgow kadib markii ay la degtay doonida ay la socdeen ururka caalamiga ee socdaalka ayaa sheegay in falkan uu yahay khasaarihii ugu weynaa hal mar dhaca. Ra'iisul Wasaaraha Ingiriiska Mr Boris Johnson ayaa sheegay inuu aad ugu naxay waxa dhacay. Waxaa lagu wadaa inuu maanta gudoomiyo kulan degdeg ah arintan looga hadlayo. Mas'uuliyiinta Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa wada hawlgal cirka iyo badda way ku ogaanayaan haddii ay cidi ka nooshahay dadkan qarqoomay. Mr Boris wuxuu sheegay in dhimashadu ay tahay masiibo aad looga naxo. Wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay in wax badan laga qabto sidii loo joojin lahaa dambiilayaasha soo abaabula tahriibayaasha. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Faransiiska ayaa sheegay in doonida ay degtay ay tahay masiibo, dadka dhintayna ay dambiilayaal yihiin. Ra'iisul wasaaraha Faransiiska wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay in labada dal ay iska kaashadaan sidii loo joojin lahaa qulqulutooyinka tahriibayaasha ee berihii u dambeeyay ku soo badanayay marinkan u dhexeeya labada dal. Ridwaan Saleeban, Carab Sahan TV. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.